wasaaradda maaliyadda oo si aad iyo aad un qurux badan hoolkan oo shirkada ku qabtay sanaraga haysta un maalgeliyeen run ahaantii si qurux badan un maalgeliyeen shirka wasaaradda maaliyadda maasha allah taasi aad un mahad nagaana run ahaantii waxaan aad u dareemayaa hoolkan iyo shirkan sida ay puntland guud ahaan ama maxaan ku yidhaha wasaaradda maaliyadda gaar ahaanba ay u qabanqaabiyeen inay tahay si heer sare ah runtii markii uun albaabkan aan ku gali oo wasaaradda maaliyadda runtii way dareemay dhisma aan higibanka haysna inin meeli adag yaala xarumo runtii baaxaddiini leh markaad wax wanaagsan aragto waxaa kugu soo dhacaysa yaa abaabulay yaa agaasimay waxaan ku bogaadinayaa oo aan leeyahay runtii waad gudateen waajibkiina wasiirka wasaaradda maaliyadda puntland wasaaradda maaliyadda ee puntland runtii shirkan qaybiyan qaadatay hoy aan haadan lahayn shirku ma dhihi lahayn xaqiiqatan wasaaradda tan khaasatan way baba aan lahayna iyo wasaaradda leeta way ku mid ah weri gooni ah oo runtii unab aan lahayna warbaahin gooni ee leeta wasaaradda runtii taas horumar la deeri waaye